go'aankeenu waa inaan dhammaanno, waa inaan u dagaalanno xaqeen iyo xaquuqdeenna nimankaas inaan mataqaanaa cadaalad waxay ku imaan kartaa 8 qofood inaan dilanno. Waan ka waynay inay qirtaan dembigii waxay noo qabteen, waxay nagu dhexdhexaadiyeen ciidanka Soomaaliyeed ee meesha jooga 7 maalmood. 7 maalmood waqtigaasay ku eg tahay, hadday 7 maalmood dhammaatane waa deadline, waxay noqonaysaa inaan isdilno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. daawadayaal, kulan wanaagsan. qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Soomaaliland oo ku dhawaaqday galabta inay tahay maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale fariin hanjabaadna u dirtay siyaasiyiinta gobollada waqooyi, haddaba Cabdi Xaashim iyo Mahdi Maxamed Guuleed maxay kaga jawaabeen fariinta uga timid Soomaaliland? Ma laga yaabaa fariinta ka soo baxday Soomaaliland inay saamayso doorashooyinka siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu qaban doono? Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii maanta ka dhacay magaalada Marka iyo khasaare laga soo sheegay iyo qaraxaasi ehelada dadkii ay laayeen ciidanka Amisom ee lagu dilay gool weyn oo fariin kulul ku diray ciidamada Amisom, sidoo kalena ku hanjabay in ay weerarayaan axadda xerada ay ku sugan yihiin ciidamada, madaxweyne Farmaajo oo shuruudo adag ku xiray in Rooble uu la heshiiyo, iyo weliba dadaalladii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta labadan hogaamiye. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada Helo Wararka. aanu alaaba halkan soo gelinno. Maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu ku wargeliyey qaramada midoobay, midowga Afrika, midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Soomaaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo haba yaraatee wax shuqul iyo shaqo aan ku lahayn nidaamka doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliland ayaa waxaa 18 May sanadkii 1991 ay la soo noqotay gobolnimadeedii luntay 1960. 30 sano kadib, Soomaaliland waa dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacbigu ay doortaan cidda ku matalayso golayaasha fulinta, xukuumadda, sharci dejinta, baarlamaanka iyo dowladaha hoose si xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ahayna ku doortaan baa lagu yiri qoraal ka soo baxay Soomaaliland. sidaasi darteed, Soomaaliland ayaa waxa ay uga digtay maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sheeganayaan beenta iyo khiyaaliga ku dhisan in lagu marin habaabinayo bulshada caalamka, arrintaasina ay si degdeg ah uga waantoobaan. ugu dambeyn, Soomaaliland oo ka mid ah dalalka hogaamiya dimuqraadiyadda Afrika ayaa waxa aanay marnaba aqbalaynin baa la yiri in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khuseynin Soomaaliland. warqadda ka soo baxday Soomaaliland maanta ayaa ku soo aadaysaa xilli shalayta la soo saaray liiska siyaasiyiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi uga qaybgalaya doorashada lagu qabanayo magaalada Muqdisho. liiskaasi ayaana waxaa soo gudbiyey Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa liiskaasi soo saaray kadib markii 7 la soo dhaafay ay ka heshiiyeen khilaafkii ka dhex jiray. hase ahaatee, maamulka Muuse Biixi ayaa ka hor yimid siyaasiyiinta gobollada waqooyi inay ka soo jeedaan sheeganayo ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. waxa uu sheegay Muuse Biixi in Soomaaliland ay tahay waddan madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale aanu qayb ka ahayn, xilli horena ay ka go'day oo Soomaaliland uu yahay dal xor ah. dowladda federaalka ayaa dhankeeda wax jawaaba ka soo bixinin qoraalka galabta ka soo baxay dowladda Soomaaliland. hay'adaha garsoorka Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis ku saabsan inay si degdeg ah ku bilaabaan geedu socodka cadaalad u raadinta iyo maxkamadeynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli weli hoggaanka dalka uu kala qaybsan yahay uuna ku kala qaybsan yahay arrinta kiiska Ikraan Tahliil. qayladhaantan ayaa waxay ku soo aadaysaa qoysaska haweenaydan ka tirsanayd hay'adda sirdoonka qaranka iyo xubnaha mucaaradka iyo saraakiil kale, xilli ay ku baaqayaan in cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil ay noqoto mid si dhaba u hirgasho. Jeneraal Cabdalla Cabdalla oo soo noqday taliye ku-xigeenka hay'adda mukhaadaraadka qaranka ayaa ka mid ah dadka aaminsan in Ikraan ay sababsatay in ay wax ku ogeyd dilkii injineer Yariisow. kiiska Allah u naxariistay injineer Yariisow ma ahayn mid yar, Farmaajo iyo Fahad agtoodana waa mid ku weyn oo mustaqbalkooda ayuu saameyn ku leeyahay, ayuu ku qoray ciwaankiisa gaarka ah ee dhanka Facebook-ga uu ku leeyahay. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne,
ayaa hor dhigay maxkamadda dhowr su'aalo isaga oo su'aal geliyay guud ahaan dhexdhexaadnimadooda maxay maxkamadda iyo xeerlaalinta ciidanka u dhaqangelin la'yihiin ama ay u dhaqaajin la'yihiin kiiska dacwadda ikraan tahliil ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur mawdahadalka siyaasadeed ayay ka warsugayaan ma cabsi ayay qabaan waa in tuhunka ay iska wareejiyaan oo shacabka ay u caddeeyaan waxa ka hortaagan in ay gudagalaan gal dacwadeedka la xiriirto kiiska ikraan tahliil ayuu yiri madaxweynaha muddexuleedkiisu uu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu gabaad siinayo eedeysanaha kiiska oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka fahad yaasiin kulana jiis iyo weliba sidoo kale yaasiin farey qaali maxamuud guuhaad oo hooyada dhashay ikraan tahliil ayaa toddobaadkan waxaa cod dheer ay ku dalbatay in farmaajo uusan siyaasadaynin kiiska gabadheeda waxaana ay sheegtay in farmaajo haddii gabadheeda uu hayo nolol iyo geeri uu soo gudbiyo maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan leeyahay bay tiri arrinta gabadheeda ha siyaasadayn gabadheeda maanta haddaad hayso berri ma haysanaysid waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa jeneraal cabdalla cabdalla ayaa rumaysan dhinkiisa in horumar kasta oo laga sameeyo kiiska injineer yariisow uu fure u noqon doono in la ogaado xaalado kale oo ku geedaaman qadiyadda ikraan iyo kuwo kale haddii aysan maxkamadda kiiskaasi horumar ka samaynin kiis kale oo la xiriiro oo kan ikraan ka mid yahay wax horumar ah lagama samayn doono ayuu yidhi furaha baarista dilalka saraakiisha niisa waa in laga soo bilaabo dilkii injineer yariisow ehelka ikraan ayaa hore dacwadda ugu gudbiyey maxkamadda ciidamada oo aan weli wax rasmi ah ka soo saarin arrintan dad badanna waxay aaminsan yihiin in qayladan ay tahay tijaabo hortaallo madax bannaanida hay-adaha garsoorka soomaaliya kiiska ikraan tahliil faarax oo noqday qadiy heer qaran iyo mid caalamiba ayaa soo jiitay indhaha caalamka iyada oo diblomaasiyiinta fadhigoodu uu yahay xalane ay ka digeen inuu saameeyo doorashooyinka walow ay adkeeyeen in galdacwadeedkan uu ku soo dhammaado qaab daah furan dhinaca kale waxaa magaalada muqdisho ka soconaya weli dhexdhexaadinta laga dhexwado madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaare rooble khilaafka dhex maray madaxda ee hogaaminaysa dalka soomaaliya waa uu ka duwan yahay saameyn ballaaran yahay khilaafka dhex mara shakhsiyaad koox iyo beelo waxa uu saameynayaa ku dhaqanka iyo weliba sarraynta dastuurka ilaalinta danta guud iyo weliba dhaqanka wanaagsan ee dowladnimo sidaasi darteed qeexidda sababaha khilaafka iyo weliba habka xallintiisa waa inay ahaadaan kuwo taageerayo ku dhaqanka iyo sarraynta dastuurka iyo sharciga taasi oo adkaynayso dowladnimada shacabka soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin buuqa ama khilaafka farmaajo mas-uul uu ka yahay waxa uu ku salaysan yahay laba arrimood oo xasaasi ah kuwaasi oo ka dhashay falal iyo ficillo laga hortegayo in xukuumadda ay meel marto waxaana ka mid ah ku shaqaynta iyo dhowrista dastuurka sharciga iyo xeerka aasaasiga u ah dowladnimada soomaaliya wax ka qabashada kiiska xanuunka badan ee sarkaalad ikraan tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee niisa kiiska ikraan waxa uu tijaabinayaa damiirka xilkasnimada iyo daacadnimada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ra'iisul wasaaraha wasiirka amniga iyo agaasimaha guud ee niisa ujeeddada baaqan iyo codsiga cadaalad in loo helo ikraan waxa ay tahay in la joojiyo ku takrifalka awoodaha dowladda lana qanciyo dadweynaha ka doonayo dowladda inay xaq dhowraan xaqiiqna ay sidoo kale soo bandhigaan ee ku saabsan arrinta ikraan tahliil wararka naga soo gaarayo gobolka shabeellaha hoose ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada marke ee xarunta gobolkaasi qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay garaashka cawaale oo ku yaallo agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada marka ilo dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaaray kuwaasi oo haatan bilaabay baaritaan la xiriira dhacdadaasi wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac balse waxaa weli socdaa baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka siday xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxaa qaraxan ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray saciid jalbow iyo saraakiil kale ninkii diyaarinayay miinada qaraxday ayaa qayb ka ahaa xaaladda ayaa weli aad u kacsan waxaana qaraxan uu saameeyey magaalada marka ammaanka marka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid degan waxaana ka howlgalaa ciidamada militariga iyo kuwa sugidda ee dowladda federaalka ee soomaaliya ehelada dadkii beeralayda ahaa ee
ciidanka Amison ay ku laayeen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta soo saaray go'aanno cusub kadib markii 43 maalmood oo banaanbaxyo toos ah ay ka wadeen gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir Xuseen Cusmaan Waasuge oo ah afayeenka beerileyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta la hadlay waxana uu sheegay in hadda ay go'aansadeen in gacmahooda ay cadaaladda ku raadsadaan oo ay la dagaalamaan ciidanka Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose 8 qof ayaana laga dilay haddana waxa aan diyaar u nahay in aan u aarno dadkeenii oo cadaaladda aan gacmaheena ku raadsano kala ma naqaano Amisom laakiin 8 kamid ah ayaan u dilaynaa ayuu yiri waxa uu sidoo kale sheegay in ay la kulmeen saraakiisha Amisom 19kii bishan oo ay qabteen 3 maalmood inay jawaab uga helaan balse Amisom ay ka codsatay 7 maalmood oo ku eeg maalinka sabtida ee soo socoto taariikhdu ay ku beegan tahay 25ka bishan maalinta axadda ah beerley waxa ay u balansan yihiin buu yiri inay galaan xerada Amisom ee Goolweyn hadii aan jawaab ka wayno ugu dambeyn sabtida waan la dagaalamaynaa gacanteena ayaana ku raadsan doonaa cadaaladda ayuu sii raaciyay afayeenka beerleyda Xuseen Waasuge ayaa intaas sii raaciyay waxaan naga go'an dadkeena xasuuqay inaan ka aargudano beerleydana ma ahan buu yiri dad hubaysan laakiin markii 500 oo qof aan xerada ku galno oo 100 naga mid ah ay dilaan inta kale ay qoryaha la qabsato sidaas ayaan rajaynaynaa buu yiri inaanu ku layno Ilaahay idimkii bagciigu waa Xuseen Cismaan Waasuge waxaan ku magac dheerahay Xaaji Aboore waxaan ahay afayeenka beerleyda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaan rabaa inaan warbixin aan la wadaago ummada Soomaaliyeed dowladda cid kastoo daneynaysa dhacdadii ka dhacday Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan Goolweyn maanta waxay tahay 43 maalmood inta meydka dadkii lagu xasuuqay Goolweyn tuulada Faarax deegaanka Faarax 43 maalmood laga joogaa intaas waxay noogu jiraan talaajo jawaanay ku jiraan waa hilbo isku darsan waxaan intaas waynay cid aan u aasno oo mataqaanaa dilkeeda aan u nisbeyno ciidamada Amisomaa dilay gaar ahaan ciidanka Uganda ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose deegaanka Goolweyn 43 maalmood waxaan haynay mudaharaad iyo doodo ayaga ma taqaanaa naga dhaxeeyay laakiin ilaa hadda wax cadaana ama qirasho ah oo ka hayna ma jiro iyadoo madaxweynahooda Museveni oo qirtay ayay haddana waxay diideen inay qoraan cadeyn waa culays 7 qofood iyo qofka horeeyo bisha 12-keedii July la dilay 7 qofoodna waxaa la dilay 10-kii Agoosto 8-daas qofood ayaa gacanta Amisom nooga maqan waxa nooga maqan boqolaal laakiin dhacdadan waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo haddaan iraahdo waa genocide ay noqonayso waa dil wadareed dadka guryahooda lagala soo baxay ayagoo beertooda jooga waa la jirdilay ugu dambeynna waa la qarxiyey miina la kor saaray waa la qarxiyey arrinkaas waxaa ka hadlay Ugaas Maxamuud waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha waxaa ka hadlay guddi uu xil saaro wasiirro ah waa suurtagali waysay in safiirka Uganda iyo Ugandeeska jooga xalane ay arrinkaas qaataan waxay keeneen 70,000 oo duug ah Ilaahay qeyr ha siiyo annagoo khibrad u lahayn iyo annagoo dhaqan wanaagsan oo nala socday Ugaas Maxamuud ayaa waxaan go'aansanay ama Ugaasku noo go'aamiyay inaanan duug la qaadin ilaa qirasho laga helo oo xuquuqdooda ay meel ku sheegaan nimankan la dilay oo sida gardarada noo dilay waxay baabi'iyeen dalagii beertaas ay dadka ku laayeen oo ay mataqaanaa baabuurtii ku dhex wadeen dalagii galeydii mooskii waxalaal wixii ku yiilay waxay nagu sameeyeen dadkii dhacdadaas ay ku dhacday
waxa ma taqaanaa u suurtageli waayse beertii inay dib ugu noqdaan ayagoo boqolaal ah oo shacabkii meesha deganaaya ayay xamar qaxooti ku yihiin. maanta 43 maalmood ayay u tahay, intaasna wax qirasho kama hayno. calaa kulli xaal, xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrintaas waxba kama qaban, inkastoo ka hadlay. ummadda Soomaaliyeed nooc kastay tahay, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin beeraley, hadday yihiin, way ka hadleen, way nala qiiroodeen. laakiin musharaxiintii doonaya inay ummadan u noqdaan dowlad oo ay shacabkii beeraleyda ay cod ka raadsadaan, nin ka hadlay ma jiro marka lagu daro madaxweynaha musharax ah guud ahaan, gaar ahaan kulligood musharaxiinta, hadday madaxweynayaashii hore yihiin iyo hadday yihiin qoladii hadda cusbeed oo isa soo sharaxday. annagu ma garanayno sababtay u aamusan yihiin. calaa iyo xaal, beeraley waa is abaabushay, waxay go'aansatay gacmahooda inay cadaalad ku raadsadaan. waxaan tagnay bisha 19-keedii xeradii Ugandeeska, nimankiina dilay ee na dhibaateeyey ee joogay meeshaas, annagoo shacabkii, annagoo guddigii beeraleyda, annagoon kala harin. waxaan u sheegnay maadaama xalane aan ka waaynay waa meesha iyaga laga xukumo, aan ka waaynay wax cadaalad ah iyo wax horumar ah, madaxda Soomaaliyeed aan ka waaynay wax yacni oo garab istaaga. waxaan sameynay inaan go'aan qaadano oon inta hartay ee deegaankaas ku nool ay dhammaadaan oon xerada ugu galno. kan ugu dambeeyo intuu nool yahay qoraga ay haastaan aan la qabsanno, meeshaasna dagaal uu ka dhaco, kuna dhintaan boqolaal dad ah. dadka dhintay waa dadkii noogu qiimaha badnaay, waa dadkii odayaasheenna ahay, waa dad la yaqiinay, waa dad ayaguba yaqiineen. calaa iyo xaal, wax badanaan xeerinayno, waxaan islahayn. nimanku waa niman marti aho mandate ku jooga, dowladda ayaa wax ka qaban doonta. ciidanka Soomaaliya ee militariga ee la jooga way dadaaleen oo waxay isku dayeen inay intay naga dhowrsan karaan naga dhowrsadaan, maadaama ay og yihiin dhacdada dhacday. mataqaan nimankan ay nagu sameeyeen oo dadkii ugu horreeyay oo meydka kor istaagay ayagu yihiin, ay marqaati ka yihiin wixii dhacay. haddana dowladdii ka sarreyso ka weyneed ayaan barnaamijkii ka hadlin, taas wayna qanci waysay. waxaan go'aansanay inaan mataqaan arintaas gacmaheena annagu aan cadaalad ku raadsanno. 8 qofoodaana laga dilay, 8 qofood oo Ugandeeska inay noo keenaan oon dilanno. haddaan shacabkii nahay, 8 ka mid a anagu wax xiranna ma naqaano, mana kala naqaana ayaga. waxay noo sheegayaan dadaa xiran, laakiin waxaan xaqiiqiji karna ma ahan. 8 Ugandees inaan dilanno oo aan u dilanno 8 qofood, iyo inay qirtaan inay ayagu dhibkaas geysteen oo ay ka keenaan madaxdooda. 19-kii waa shirnay, waxaan u qabannay 3 maalmood. ninkii taliyaha oo meesha joogay wuxuu naga codsaday isjiijid dheer kadib 7 maalmood inaan siino. 7 maalmood waxay ku eg tahay haddii alla idmo 25-ta maalinta Sabtiga. maalinta Axadda beeraley waxay u ballansan yihiin inay galaan xeradaas, inay dagaalamaan, inay gacantooda ku raadsadaan cadaaladdaas oo ay dishaan dadkii, iyadoo aan loo soo bixin ay dishaan. beeraleydu ma ahan dad hubaysan, laakiin hubka ay haastaan markii 500 qofood aan ku galno, waxaa imaan doonta in 100 ay dhimato 100ka kale ee qoryaha la qabsato, saasna aan ku layno. ilaahay hadduu idmo. way naga warqabaan ciidanka meesha degan, caradeenna iyo culayskana haysta. waxaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddii culimo yihiin iyo hadday haween yihiin iyo hadday aqoonyahan yihiin iyo hadday, waxaan ogeysiinaynaa annaga beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose markaan nahay, go'aankeennu waa inaan dhammaanno, waa inaan u dagaalanno xaqeenna iyo xuquuqdeenna. nimankaas
inaan mataqaana cadaalad waxay ku iman kartaa 8 qofood inaan dilano waan ka waynay inay qirtaan dambigii ee waxay noo qabteen waxay nagu dhaxdhaxadiyeen ciidanka Soomaaliyeed ee meesha jooga 7 maalmood waqtigaas ay ku egtahay haday 7 maalmood dhamaatane waa deadline waxay noqonaysaa inaan isdilno waxaan u xaqiijinaynaa dawladda Soomaaliya ee dadka siyaasadda danta kale uqaasha nabadoonada ee dhalinyarada in arrinkaas uu naga yahay arrin oo biyo kama dhibcaan ah oo go'aankeenu uu yahay inaan dhammaano maalinta axadda ay bishu 26 tahay ee ciddii wax ka geysan karta waxay haysataa fursad 3 maalmood oo hadday wax ka dhihi karaan ee Uganda wax ka keeni karaan u maleeyma inay ka keeni karaan hadii ay waqtigaas la gaarane waxaan u maleynayaa inaad ku qanci doontaan runteena annaga Soomaaliyaan nahay waxa suurtagal inaad u qaadataan hadalkaan idin leeyahay hadal yaani oo handadaad ah wallahi inaysan handadaad ahayn waa naga daacad waa naga dhab waxaan u dhamaaneynaa raggii naga dhinto 8 daahed meeshay mareenaan mareynaa intaasna hal ogaado Soomaaliyeey ogaada ma ongolaan karno mana yeeli karno mana aqbali karno inaan ku qanacno meydkeen iyo yaala banaanka oo jawaano noogu jiro inaan seexano ayaguna nabad nugu noolaadaan naga soo wada haddaad doontaan 3 maalmood soo guuriya gobolka Shabeelada hoose oo dhan ka soo guuriya annaga Ugandese uu noo yahay intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono warbixinno kale waxaanu daawadayaal idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.